I know you don't like me, you wanna fight me, you don't want no problems at your party. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. saaxiibkii mid ka mid ah wuxuu degnaa lodge sidoo kale saaxiibkiisii isdagaaleen orbax hore waxaa taawus bis markaasa wuxuu kireystay qol kale wuxuuna ahaa 50% macnaha raqiis iskuulku u dhowaa haddaba meel bosteja ka ag dhaweed waraaqada qandaraaska uu saxiixay or saaxiib guri raqiis ah helay gurigaada xumaa waa nacay anigana waaya waxaan raqiiska maxaa waa hal sana kasoo wareegatay wax dhibaato ma dhacin ninkaana iskoolka ma imaanayo macnaha jaamacaddii meeshan ku wada caweyn jirna ma joogo meeshan ku wada cunteyn jirna yab saaxiibka maxaa ku dhactalow fariima u qorway aryu maxaa usoo daahday marka haysare amii tacsiliin amuu dhinta ninka shoog hadda waxaa kasoo wareegatay muddo shambariya maalin jimce ku beegneed oo maqribnimo xaafadoodan go'aansaday inaa aado albaabkii aan ku qarqaraa raa cabdishakuur raa cabdishakuur laygama furaa anigoo isla saaxiibka ma joogee iska bax ayaa waxaan go'aansaday haddana albaabkii inaan furo albaabka wuu furnaabo raa cabdishakuur gudaha maa ku jirtaa maandhooco maandhooco dhale meeqa beriyaa maqan tahay markaad gudaha soo gala naxdin guriga dhan wada dhiig derbiga xataa dhiig bismillaahi raxmaani raxiim ruuxaan maxay ahaa intalow ninkii amaaba la dilabo waree cabdishakuur meelaha dhanaan ka fiiriyey markii dambe waxaa arkay wax mara ku dadan waayaa marka waxaan maxayiin waa usoo dhowaaday ha waraadda waa kaa fikiraa maandhoci ku dhala cune ah waa kaa walwalsanaa shanta beri intee ku maqneed maradayaa damca inaan ka qaado weyba ku dhegneedba in wax lagu dhejiyo kale bis labadeed gacmooda u adeegsada war inaa ogaada lay jirto meeshan waxa ku jiro bis markaan ka qaado waa waaray saaxiibkii cabdishakuuruba ahaabo waryaa dilatalow saaxiibkii wada dhiig korkiisa aniga waayaa waxaa isari saaxiibka yaasaan u galay markuu dhiigga ka daatay korkii dhan maradii isqabsadeen macnaha maradiiaa ku dhegtay indhihiisana banaankii yaaleen macnaha way kala furnaayeen aniga jaab islamarkaa waa qeyliyey booliisana u wacay anigii iga shakiyeen waxay yidhaahdeen saaxiibka adigaa dilamiya laakiin markii jirkiisa la baaray caddeemo badan la ogaaday waa laysii daayay waxaa laygu yiri saaxiibka dhimashadiisa waxaa ka dambeysay dhiig badanaa ka daatay qofka bini aadankan dhiig badan hadduu ka daato bis waay jirkiisa dhan way caafimaad qabeen farahaas ma ujeeda aawada dhiig ahaayeen macnaha ninkii intuu waashay ma aqaan majaceelaa ku buqbuqay derbiyaduu ku hoqaayay farahiisa meel walbana wada dhiig haddaba saaxiibka wuu waashay siduu derbiyada u qaraacay farahiisaasi isku gadiyeen tan macquul maa saaxiibkii amaa la dilay ninkaana derbiyada maxaa kaa galo u hoqaay bismillaahi raxmaan raxiim waxay la tahay inuu dhuuman rabay uu meeluu ka baxa waayo ha wuuna qeylinaay ha marna derbiyaduu qaraacay bismillaah ugu dambeen qof uu arkay wuxuu isku qariyey marada hoosteeda sidiiuuna ku dhintay asxaabii layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina fartuun waxay ka baareysaa onlineka kombyuutarka amazon laptop fiican ay iibsato markii dambe waxay aragtay laptop fiican oo qanciyey kadib fartuun waxay istiri laptopkan aad u qiimo jaban yahay waana laptop fiican maasha allah markaasi waxay tiri waa inaa iibsada isla markii fartuun ninka email u qortay ninkii gadaay kombyuutarka waxay ku tiri kombyuutarka xaaladiisa ka waran ma fiican yahay haddaba si loo qiyaanin fartuun gabar aqli badan ay ahayd
ninkii kombyuutarka gadaa wuxuu ku yiri ciwaankaada ii sheegi magacaadoo dhammaystiran. Fartuunna wuxuu tiri ani ciwaankayga ma siiyo strangers, micnaha dad aanu aqoonin ciwaankayga ma siiyo. Fartuun oo jaamacadda joogta ayaa nin u imaaday. Ninkii wuxuu ku yiri Fartuun ma tahay? Haa, anigaa Fartuun la yiraahdaa, waxaan ku wadaa laptopkii. Wow, cajiib, ma arki karaa walaal laptopka? Aada u mahadsan tahay. Kombyuutarkii iska baartay Fartuun wax walbana kombyuutarka u dhammaystirnaayeen, lacag $600 dhiibtay. Ninkan wuxuu ku yiri aada u mahadsan tahay, maalin wanaagsana, dee mar kalaan kulmeynaa. Okay, bye. Wax walba way fiicnaayeen ilaa waxaan dhacay ma ahane. Fartuun oo laptopkeeda baarbaaraysa si kadis ah waxay aragtay sawirro ay ku qoran yihiin jacaylkeygii, gacalisadeydii. Way yaabtay marka Fartuun waxay istiri ninkii, ma waxaan ka dambeeyay ninkii laptopka kaa gadaay? Waa nin beenlow oo qiyaanowlow ah. Si u baaraysa waxay ogaatay Fartuun sawiradeeda inay yihiin sawiradan laga qaaday. Aadi u naxday, wayna cabsatay. Boorsadeedii qaadatay waxay go'aansatay inay soo baxdo. Waxay ogaatay in lasoo dabagalayo Fartuun. Taleefankeedii isku mashquulisay, waxaana arkeen inay iska dhigtay. Wuxuuna ahaa nin jaakad madow xiran. Uu soo dabagalayo uu soo daba socday. Fartuunna waddadeedii u leexatay suu ninka u soo raacin. Basiina raacday. Markii baska raacda xaafaddii imaaday, walaalkeeda uu wacday oo la yiraahdo Cabdiweliyow. Kadib walaalkeed wax walba ku dhacay buu u sheegtay. Waxay ku tiri waxaa arkay nin jaakad madow oo la arkeynin. Markaasaa walaalkeed wuxuu ku yiri isdeji abbaayo, ninkan maxaa ka qaldan? Walaalkeedna wuxuu ku takhasusay kombyuutarka sida loo baaro. Haddaba asagoo baarayo, markii dambena wuxuu isku dayay inuu furo kombyuutarka. Hal saac kadib wuu qeyliyay walaalkeed. Isla markii Fartuun way soo booday, qolkeedii ka soo carartay, waxay ugu imaaday walaalkeedoo laptopka ag fadhiyo oo naxsan. Fartuunna argagax badanay qaaday. Markii dambe waxay aragtay bahal oo loogu soo xiray kombyuutarkeeda, wuxuuna ahaa traaka wax raadraac ah. Waxay soo xasuusatay laptopkii qiimaha yaraa looga iibiyey. Ninkanna wuxuu sameeyey laptopka wuxuu ku xiray raadraac si u qiyaano Fartuun soo u dhaco. Nin tuugu ahaa ninkan runtii. Dawa Fartuun waxay ka baartay ninkii Facebook-ga meel walba ay kala xiriiri jirtay. Markii dambe 911 booliisi wacday, ninkiina wuu lumay. Nin tuugu ahaa, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Fadlan layga noo saara, aadan u mahadsan tihiin. Haddaba sheekadan waxay quseysaa. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.